iyadoo ay maanta golaha wakiilada Soomaaliland ay laaleen mooshinkii ay xisbiyadu golaha hor keeneen, kaasi oo ahaa in komishinka doorashooyinka laba xubnood lagu daro, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga biyadiiday xisbiyada mucaaradka. Waxaana xisbiga mucaaradka wadani u hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, kuna tilmaamay inuu golaha u afduuban yahay xukuumadda, isagoo xildhibaanku sheegay in tiimooshinkani golaha hor yaallayba ay xukuumaddu waday dadaallo kuwaasi oo ay ku doonaysay in mooshinkan lagaga takhaluso. Laakiinse maanta mid baa muuqata, midna waxaa muuqatay in anigoo ka xun hadalka inay dhahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waanu dareensanayn inay fariintaas ku socoto oo guddoomiye culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waanu haynaa abaasguul meelna ma kuwadato iska war haysaabaa layidhi. Waanu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Hadda waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo, ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummaddu waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana, shirgudoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay in golaha la xidhay in mooshinka la soo taagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankan u ka eedimayno, shirgudoonkan u ka eedimayno, waa loo yeedhiyey, xaggaasa laga soo yeedhiyey, warkana waanu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. mudanayaasha ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaan badiba ka soo xaadirin fadhigan ay golahu maanta yeesheen. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Sab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.